ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Camud ee magaalada Burma ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo hanaankeega dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay waxay ku soo bandhigeen barnaamijyo iyo barajogyo cusub oo ay hindiseen ardayda kuliyadda ICT-ga. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay hoolka Hotel Race ee magaalada. Soo bandhigista barajogyada cusub iyo macluumaadka waxaa goobjoog kala ah oo ardaydaasi kala soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Camud, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Buurama, agaasimiyaal guud iyo mas-uuliyiin ka socotay hay'adda shaqadoon iyo marti sharaf kale oo bahwadaag la ah bahda waxbarashada. Waxaana ugu horeyn hadalka iyo bafuray oo munaasabaddaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hormoodka kuliyadda ICT-ga iyo xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Camud, waxaana ay tilmaameen halkan waxa maanta la isugu yimiday waxa weeyaan saddex ujeedo. Waa in la soo bandhigo awoodda iyo xirfadaha ay leeyihiin ardada iyo iskuulkooga, in la iska xidho kombaniyada iyo waxay sameeyeen ardaydu, iyo in laga mahadnaqo internshipkii ay galeen ay Soomaaliland ku tageen gaar ahaan caasimadda. IT Open Day is an event which has three main themes. Number one objective is we intend to show the business world, the government ministries, the line ministries of the government, together with the NGO world. Gudoomiyaha jaamacadda Camud Professor Saleban Axmed Guulood oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu hogo tusaaleeyay. Anigoo aad iyo aad u bogaadinaya ardada iyo macallimiinta iyo maamulkoodaba, haddana waxaan leenahay weli fari kama qodna. Geeska Afrika markaad eegto, Camud University iyo jaamacadda Arkisi iyo jaamacadaha Ethiopia iyo Kenya iyo inagu xeeran, waynaga badankooda way naga horeeyeen. Qaar waynu dhaafnay, kuwa yaryar hoostaa galgalanaya waan aragnaa, waynu horeen hore u dhaafnay, qaarna way naga sarreeyaan. Tartan markaad ku jirtana, markaad ordaysa xataa kakaa dambeeya lama eego, kaa horeeyun baa la eegtaa. Mas-uul sare uu ka socday hay'adda shaqadoon oo xiriir la leh jaamacadda Camud ayaa isaguna xafladda ay ardaydu macluumaadkan ku soo bandhigayeen hadalo kooban ka jeediyey. Ujeeddada aanu markasta u kulanaana waxa weeyaan in la xoojiyo lana horumariyo dhalinyarada dhigata jaamacadda Camud, iyadoo looga faa'iideynayo hadba fursadaha jira ee ay tahay dhalinyaradu inay ka faa'iideystaan. Barnaamijka ugu mudan ee annaga iyo jaamacadda Camud aanu si dhow wada shaqeynay waa barnaamijka internship program, in ardaydu ay helaan goobo ay ku tababartaan oo shaqo carbir ay ku qaataan, hadba wixii ay soo bartaan ay tagaan oo iyagana laftigooda fursad u siisa inay network iyo ku xidhmaan bulsho, fahmaana goobaha shaqada iyo environment-ka waxbarashada siday u kala duwan yihiin. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Buuran waa munaasabadda ay ardaydan ay ku soo bandhigayeen macluumaadada cusub ay hindiseen, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogoodiyeen jaamacadda Camud iyagoona ku ammaanay doorka ay dalka ay kaga jiraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Maxamed Axmed Ilkacaase, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen ugu markaa ilaahaydankii waxaanu ku dadaalaynaa inaanu qayb lixaadle ka qaadanno, inaanu hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kaleba ku qancinno in qofka wax soo bartay muddo la joogo ma garanaysaa institutionka, taana waajibka saarane nuura runtii aad baan ugu mahadnaqayaa samir, dulqaad iyo muxuu ahaa inaad wixii barato ayaa muhiim. Horta runtii sharaf weyn bay tahay halkan inaad kala hadlo. Daraad shalay markii laysoo sheegay waa runtii agaasimaha guud Maxamed Cilmi, waxaan lahaanu khaasatan shirkii agaasimo waaxidyada oo sabti kasta aan ogolo, waayo hay-adna waa hay-ad ballaadhan, xil iyo mas-uuliyad ballaadhanna ay u taallo. Dib baan u dhigay, waa haddaan ka dhigay because of inaan aqbalo oo ka soo qayb galo oo dhiirigeliyo dhalinyaradaas aqoontooda iba furaysa ee soo bandhigaysa. Waxaan leeyahay biidnillaahi tacaala dhammaanteen waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inuu qarankeennu hore u socdo. Ugu dambeyn, ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Camud ayaa halkaasi ku soo bandhigay barakujigada cusub ay hindiseen iyagoona midmid u sharaxay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaa telefishanka caalamiga ee Star TV, Borama.